asxaabta meel kastoo joogtaan fiid wacana wanaagsan. Maanta waxaan idiin sidaa heesuu ku luuqan jiray maxamed saleebaan tubac rabi naxariista jannaha ka waraabiya. Addunyadaanin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo, nin deregiyo nin dhowr qaday andeefayn dhidigiyo labood bawli kama dhammaate qof waliba waxay dhibay dhafoorkii kaga taala anna daacaygii jacaldi dibkaasta la dhaliiliya ambaa koguma dhaafin hadday taadu dheelidoe maxaa dhacay dhankaagay oo jiifta dhaliishwe ma dhiiradoo nimaan garab wax lagula dhisayne naftan dhoo dilaacyo dhibeeba u muuqde anna daacaygii jacaldi dibkaasta la dhaliiliya jacaylkeedu dhuuxiyo lafahu dhacdhacay dhulku doog dhiriyuba dhammaan xadheeyeen dhowristeedu qura ayaan dhowr ku qadaya wali dhabaan mid kula mida kama dhalan adduunkii anna daawaaygii jacaldi dibkaasta la dhaliiliya.